سكريا إسماعيل حرسي أو كاميدا هرجوغياشا سرسري أي مليشيات كارك حصدي على الشباب أي يسكو سودي بي دولة دا فدرال كا صوماليا يساقو عديي إنو كتناسولي فكر كا الشباب أي كوصال إسنا قماد كا شعب كا صوماليات يكا بنا بوريستا دين تينا صوبان إسلام كا سكريا ورباهن تاكولا هدلي حرون تا وزارة دا ورفافين تا صوماليا مغالا دا مقدشو أي شاعة كا غادي إن فكر كا مليشيات كا الشباب ويهاي مدحد قدو بوا دين تينا إسلام كا إسلام مركانا لغو بنايستي دادين تديغا شعب كا صوماليات سغو انتاكو داري إنهو غان كا سرسري كوح داسي حلغاني سوفو سارتي حالاد أدك كدب قلاب حوغان وصوكا لديح غلاي فرقلين إيو أرقتي شيشيانا إيسان كامرني مركي لغال لحدو جدوين كاواناكسن وحا حالادو إيكو دنبيسي إن لغبين شيغو كوداقن كي شرعا دا إسلام كا laguna dhacay xadgudub diineed ama quluwi diineed midnimadii iyo wada tashigii ururku ku saleysnaana meesha ay ka baxdo xiriirki bulshada iyo mujtamaac lagu dhaxnoolaa oo xumaado loona turi waayay mujtamaaci dulmi iyo xadgudub badan oo loo geystay bulshada iyo dad badan oo ururkaba ka tirsan oo xubno ka ah in jihaadkii la marin habaabiyay loona rogay mid shacabkii lagu gumaado lagu beegsado dhiga muslimiinta aan lagu xalaashaday laakiin waxa xaqiiqaa in fikirkaas qaloocan uu ku kooban yahay rag far ku tirsa oo hoggaanka ururka kamida waxaana jira dad badan oo aan qabin arinkaas kuna qanacsanayn sida ay wax u socdaan hadaba waxaan cadeynayaa wixii maanta ka dambeeya oo taariikhda aan soo sheegnay inaanan xubin ka ahayn ururkaas ururka Al-Shabaab Sakariya Ismaaciil Xirsi oo kamid ah horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab ayaa ugu baaqay dhalinyarada ay marin habaabiyeen milishiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaasha kale inay ka tanaasulaan fikirka kooxdaasi ee ku saleysan dhibaateynta bulshada Soomaaliyeed iyo ka been abuurista diinteena suuban ee Islaamka waxaan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa ragga saaxiibada ah inay si wada hadal iyo nabadgelyo ah wax lagu xaliyo maadaama ururkii ku yimid burbur iyo kala tag anigana halkaan waxaan u yimid sidii arrinka aan uga hulgali lahaa ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dawladda Soomaaliyeed sida qadarinta iyo xushmada mudan ee inoo soo dhaweysay waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay jirto dawlad Soomaaliyeed oo sharci ah oo danaynaysa xuquuqda dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka cadeynayaa inaysan waxba badan waxba ka jirin ama aysan meesha ka baxday aragtida qaldan oo dad badan oo maaragtay ururka kamida ay aaminsan yihiin inay dawladdu ku xadgudubto xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si hayaha wasiirka warfaafinta mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in dawladda Soomaaliya ay soo dhaweynayso Sakariya Ismaaciil Xirsi mar hadii uu doortay in dadkiisa iyo dawladdiisa isku soo dhiibo. Anigoo ka hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Shamarke iyo kan dawladda Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta waxay soo dhaweynaysaa hadalka Sakariya oo uu ku cadeynayo inuu iska diiday fikirka qaldan ee colaadaha ee Al-Shabaab iyo sidoo nabadda u doorbiday una qaatay tan oo ah talaabo geesinimo ah oo aan rajaynayno inay horseed u noqoto in kuwa kalena ay tusaalihiisa soo raacaan oo ay nabadda qaataan Zakariya ayaa kashifay fikirka guracan oo qaar ka mid ah madaxda Al-Shabaab oo si qalafsan u afduubeen oo ay fikirkooda qaldan iyo sida ay jihaadka u marin habaabiyeen oo ay shacabka dhiiggiisa u banaysteen oo u soo bandhigay taasoo aysan ka marnayn fikir shisheeye oo dhiigga shacabka banaystay. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhalinyarada iyo horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay ka mid noqdaan dadkooda isla markaana isku soo dhiibaan dawladda Federaalka Soomaaliya. Dawladduna ay u fidin doonto cafis. Nasr Bashir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.